Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idilahantiin ba akhyaarta hawada naga daawanaysay ku soo dhawaada waa amintii aad nooga barateen war wixii naga soo gaaray deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Warku waxa wadii ka imanaya xarunta telefishinka Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Hadii Rabbi idmana waxa idila socodsiin doona aniga Xamse Jaamac Xuseen Xamse Hawa. Qodobada aad warkayga ku maqli doontaana daawadayaal waxa ka mid ah. Allahu naxariistay labo qof ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay deegaanka Abaarso ee galbeedka magaalada Hargeysa. Suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu garab taagan yahay dhisayna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ahna Musharax Madaxweyne xisbigaasi. Waxa uu sidoo kale dhaliilo u soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland. Xogayihii hore ee gobolka Murudi Jeex Xamse Cabdi Ciise ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu isaga baxay xisbiga kulmiye kuna biiray xisbiga mucaaradka wadani. Xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu munaasabad soo dhaweyn ugu qabtay magaalada Hargeysa taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa kana tirsan xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyay maayirka caasimadda Hargeysa. Wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen gudoomiye ku xigeenka wadanka Holland ee xisbiga kulmiye. Daawadayaal wararka caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah mucaaradka wadanka Kenya ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen doorashada mar kale la filayo inay ka dhacdo wadankaasi. Akhyaarta qiimaha qadarinta sharafta iyo karaamada naga mudanow kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan intaan Daawud yar u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.